qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada degaha tuulooyinka u dhowdhow magaalada Laascaanood ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ay sheegeen inuu dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland, kaasi oo sheegaya qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab inay ku dhuumaaleystaan deegaanadaas. Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Dharkeengeenyo ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ay kaga jawaabayaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ahaa hadalkii uu ka jeediyay kalfadhigii 72-aad ee golaha wakiilada Puntland uu ku sheegay in degmada Dharkeengeenyo ay xarumo ku leeyihiin xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Waxgaradka magaalada Dharkeengeenyo oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa waxay ka biyadiideen eedeymaha ay Puntland u soo jeedisay ayna ka arimin goboladan ayaa waxay arintan ku micneeyeen in Puntland ay ka wado gobolada SSC arrimo lid ku ah ammaanka. Salaanta ka bacdi adduunweynaha oo dhan waxaanu halkan kaga hadlaynaa madaxweynaha Puntland in sheeganayay laakiin hadda loo yaqaano Cabdiraxmaan Firdhiye eedaynuu u soo jeediyey degmada Dharkeengeenyo iyo dhul badan oo ay degaan beesha dhulbahante oo ku abtirsata Khatumatu. Eedaynta uu soo jeediyey oo aan waxba ka jirin waxaan kaloo sheegaynaa faroole marka la sheego run ahaantii waxaa weeye wuxuu ku soo galay doorashada markii hore oo uu abaabulay nimanka la yidhaahdo burcadbadeeda dhaqaalihii iyo dhaqankii iyo hubkii uu ka helay waxaanu ku siinay madaxnimada ayuu rabshad iyo dil iyo dhibaato idinku abuuray. Nin waliba baayac mushtiriga meel uun buu ka yaqaanaa. Ninkaasu hadda waxa uu ka bartay dadka Soomaalida inuu dhaqaale kaga raadiyo ama waa Al-Shabaab ama waa qoladii ayar oo dhalatay burcadbadeeda abaalminimankii ayar oo NLF oo lasoo qabqabto halkaasuu hadda ka bilaabay baayac mushtariga halkaasuun buu ka yaqaanaa sida aan u aragnay faroole Firdhiye. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda garowga ah u ah ummad badan oo Soomaali ah ama danta guud oo dhan u ah magaalo madax waxa uu Firdhiye uu ku wado isaga iyo mid la mid ah hadeerna in xilka laga dhigo dibna aan loogu soo dooro yidhi degmada Dharkeengeenyo iyo meelo badan oo dadkan Khatumatu uu degan yahay oo ilaa 6 meelood ah yaa ka mid a uu saxaafadda u sheegay inay waxba ka jirin. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in degmada Dharkeengeenyo uusan ka shaqeyn maamulka Puntland islamarkaana uu shaqo ku lahayn faroole baaqeen in uu faraha kala baxo arrimaha magaalada Dharkeengeenyo haddii uu baaqani ka dhaga adeegana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Salaanta iigu horeysa, maxaad ka mudaharaadeen oo isugu soo baxdeen? Hadalkii madaxweynaha Puntland, hadalkii madaxweynaha Harti, kaasaad ka mudaharaadeen? Waa ayaan daraa dhulka uu cambaaraynayo waa intii xuduudda Itoobiya mas-uulka ka ahayd inaan laaliya intuu cambaaraynaya dowladda maamulka faroole ee Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Itoobiya. Sidaasaa idinku filan idinkana waxaa mas-uul idinka ah dowladda Itoobiya xuduuddoodana aad ku jirtaan caradu sidaaha idinkaga bao iyo waxna naguma arag waxna ma hayno wax mana nihin waxa uu sheegay. Khatumatuna waanu taageersanahay waanu lannahay waa nolosha yada iyo danta yada ku jirta. Waxaan kaloo aan codsanaynaa madaxweynaha maxkamad in naloo saaro waxaas oo ceeba nagu jirabay in maxkamad naloo saaro adduunweynuhu noo saaro ayaanu ka codsanaynaa adduunweynaha iyo shirka igadba sidaasaanu ka codsanaynaa.
waxaan ku soo noqnoqonaa meesha bayaani dadkii uu mas-uulka ka ahaa ninka caayay ee ku tilmaamay adduunweynaha maqashiiyey inay yihiin dal fooda ah iyo dal argagixiso ah waa ka xunahay isagayna u taallaa taas waxa weeye annagu anaga maamul goboleedka Puntland oo hadal ahaan sheegta gobolada SSC oo intooda badan ay ka harimiso Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay shacabka goboladani ka dhiidhiyeen qaabka Puntland ay wax u wado. Mahad Cabdi Cali, Televishinka Caalamiga Soomaali Channel, magaalada Dharkeen.